waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka baraha wada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka ee idaacadda raadiyo Hargeysa. Waa anigoo ah macalin Kayse Xuseen Faarax. Waxaanu qaadan doonaa maanta maadada xisaabta fasalka labaad ee form 2-ga, waa chapter-kii afraad ee casharkiisa koowaad ee maanta qaadanaa ku yaala page-ka 195 ilaa 196. Insha Allah casharkeena koowaad wuxuu noqon doonaa chapter-keena afraad wuxuu noqon doonaa setiska. Chapter-keena afraad waa setis. Okay. Chapter-ka setiska maxaynu ka baranaynaa? Aanu doonaynaa inaynu ka barano imisa qaybood buu u qaybsanaan doonaa, kuwaasna insha Allah waxaa bal halkan ayaynu ka wada arki doonaa. Chapter 4 waxa uu ka koobnaan doonaa afar qaybood. Qaybta koowaad waa set notation wax loo yaqaano, qaybta labaadna 4.2 waa set operation, qaybta saddexaad waxaynu ku arki doonaa set representation, qaybta afraadna waxaynu ku arki doonaa application of sets. Afartan qaybood ee meesha idinka muuqda, qaybta koowaad ee set notation-ka iyadu waa calaamado mar walba way nala soconaysaa set notation-ku. Qaybta labaad ee set operation-kana 7-kii wax ka mid ayaad ku soo aragteen oo aad horo soo qaadateen, sida sida isu taga ururada iyo dhextaal iyo muxuu ahaa union-kooda, intersection-kooda, kuwa waad soo aragteen. Set representation-ka iyo application of sets-ku waxay noqon doonaan laba barnaamij, laba qaybood oo inagu cusub ayay noqon doonaan insha Allah. Waxaanu bilaabanaynaa inaynu ka jawaabno su-aasha koowaad oo ah what's a set. Waxaanu bilaabanaynaa setiski. Setiski baynu bilaabanaynaa. Wuxuu inooga bilaabmay setiska casharkeena maanta wuxuu ka koobnaanayaa saddex laba qaybood. Qaybta koowaad waxaanu ku baran doonaa wax loo yaqaano introduction of sets, ayaynu ku arki doonaa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waa chapter-kii waaxdiisa koowaad waa 4.1 oo iyana waxay noqon doontaa cardinality-ga. Cardinality. Okay, aan galo introduction-ka. Aan bilaabo introduction of sets. Introduction of sets qaybteenan introduction-ka waxaynu doonaynaa ama aynu ku baran doonaa, aynu ku soo gudbinaynaa insha Allah, waxaynu ku baran doonaa waa maxay setku, what's a set, inay su-aasha ka jawaabno oo ardaygu markaynu casharkan qaadano inuu garan karo setku wuxuu yahay. Waxaynu kaloo iyadana la rabaa inaynu halkan ku fahanno setka notationiskiisa iyo calaamadaha iyo sidaa setka loogu magacbixiyo. Waxaynu kaloo halkan iyadana casharkeenan qaybtiina koowaad aynu ku fahmi doonaa elementiska setka iyo sida loo muujiyo iyo qaababka setska loo taxo. Okay, aan ka bilaabo what's a set, setku waa maxay, what's a set, setku waa maxay. Okay, sidii lagu soo dhifaan gareeyay 7-kaba aad ku soo baratay, set 7-kaba ku soo baratay, setku wuxuu ahaan jiray set is a collection of objects, collection of objects that have
something in common. Something in common. Something in common. Set is a collection of objects that have something in common. Setku waa walxo isu tagay waxyaabo isu tagay weeyaan oo leh something in common. Waxay ku midaysan yihiin. Already setka waxaa loo yaqaanaa waa walxo isu tagay. Setku waa maxay? Waa walxo isu tagay. Walxahaasi ha noqdaan dad, ha noqdaan bahalo, ha noqdaan dhagxaan, ha noqdaan nambaro, ha noqdaan ideyooyin iyo fikradooyin, already waa walxo isu tagay. Wax la isu geeyey ayaa la yidhaahdaa set. Waxaa la isu geeyey oo leh magac guud oo ay ku midaysan yihiin. Magac guud oo ay ku midaysan yihiin leh. Marka setka waxaanu soo qaadanay, isla aragnay inuu yahay collection of objects. Walxo la isu geeyey. Setku waa collection of objects. Waa walxo la isu geeyey. Walxaha la isu geeyey oo ah something in common. Wax ay ku midaysan yihiin ay jiraan. Magac guud oo ay wadaagayaan uu jiro. Tusaale ahaan, ardayda fasalkaagu waa set. Magaca fasalkaaga ayay wadaagaan. Aye, dadka Soomaalidu waa set. Aye, Soomaali bay wadaagaan. Soomaalinima ayay wadaagayaan oo magaca guud ee Soomaalinima ayaa midaynaysa. Aye, maxaa kaloo set noqonaya? Natural number isku. Nambaradaasi, maadaama tirooyinkaasi, maadaama wada natural yihiin, set buu noqonaya. Haddii example is markaa aanu ka qaadano, maxaa example noqonaya? Natural number. Natural numbers are set. Power. Waxay ku midaysan yihiin nambaradani waxay ku midaysan yihiin magaca naturalnimada. Haye, members of your family. Members of your family. Xubnaha qoyskiinuna waa set. Maxaa mideeyey inay yihiin qoyskiina ka wada tirsan yihiin ayaa mideeyey. Students of your class. Students of your class. Dhammaantood set bay noqonayaan. Okay, kuwan waxaan u soo qaadanay. Hee, set waa dad. Waan setku wuxuu noqon karaa waa dad buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa numbers buu noqon karaa. Wuxuu kala noqon karaa hee, dadna wuu noqon karaa. Wuxuu kala noqon karaa xayawaano, wax kasta oo isu tagay oo leh magac guud oo mideeya, waxaanu u naqaanaa set baynu naqaanaa. What is a set baynu naqaanaa. Halka waxaanu kaga jawaabnay what is a set. Set, what is a set. Set maxaanu nidhi? Set waa collection of objects. Oo walxo la isu geeyey, walxaha la isu geeyey oo leh something in common. Wax ay ka midaysan yihiin. Walxo isu tagay oo magac guud oo ay wadaagaan leh ayaa wax loo yaqaanaa set baa loo yaqaanaa. Magac guud ay wadaagaan. Waxaanu salaayaal soo qaadanay natural numbers. Natural numbers waa nambaro. Laakiin maxay wadaagayaan erayga naturalnimada? Natural numbers. Members of your family waa dad, waa xubno dad ah. Laakiin hee, maxay wadaagayaan inay yihiin your family, qoyskiina ka wada tirsan yihiin. Okay, students of your class waa koox ama koox dad ah oo ay midayso inay yihiin hee fasalkaaga. Okay, tusaalaha hadaynu tiraknaa students waa set. Waa waxa mideeya erayga studentnima ayaa mideeya. Qaybtaasi markaynu kaga soo gudubno what's a set oo aynu halkaa kusoo define garaynay, waxaanu u gudbaynaa notationiski. Set notation. Set notationis. Set notationis. Bal setka iyo sumadaha la isticmaali karo. Setka iyo sumadaha la isticmaalo. Sumada noocaasa waxay u taagan tahay set bay u taagan tahay. Waa notationki setka weeyaan. Waa sumadii setka weeyaan. Waxay u taagan tahay set. Sumada noocaasi waxay u taagan tahay set. Marka waxaanu setkuna sumad ahaana sidan ayaa loo muujiya. Setku wuxuu yeelanayaa elementis.
ست كستاو حلية هاي elements بولية حبنا وحلا يا هذا elements what are elements elements كوام حي elements كوام حي member of the set members of the set elements كوا members of the set of the set هي وحلا يقانا elements بلو يقانا set كو ست كستا أما أور كستا وحولي هاي حبنو إيو كتر سنيال إساقة كده إساق كتره كواس أو حلو يقانا إلمنتيس بالو يقانا أوكي حتى ندوب قنو قنو ممبرس of your family قويس كينا حبنها قويس كينو ميا كميدا مركا إلمنتيس كودا يا كميدا إلمنتيس كودا ميا كميدا قنية دي إلمنتيس كودا محا عبها و member of your members of your family أبا أبا كميدا هوية أبا كميدا أديك أيها كتشرة ولا لها أبا كتشرة natural numbers كي يغلفت قودو تروين كي natural numbers كتر سنيال يوح كو قودة شراء إيلي students of your class وحا تشراء وح كو قودة شراء فصل كي نداد كو قودة شراء أيها تشراء أو فصل كي ندى أرضيبو كوكوبية كواسا وحا لويقان وحا لونا يا element your father أما أباها أباها وحبين كميدا قويس كينا وحبين كميدا قويس كينا إلمنتيسكا مركا سمدا هان محاينو قادنا إلمنتيسكا محاينو قو سمدا إلمنتيسكا سمداس ساد هرو صوبرتي سبك كسوارت سمدا نوع عاسا وحاينو أونقاني إلمنتيس إلمنتي أوف إلمنتي أوف واكو ترسانة إلمنتي أوف سمدا kale iyada sidaasana waxaan u naqaanay is not element of yaduna ku tirsane uma aha sumadan hore waxaan oranaynaa waa ku tirsane sumad ahaan saasayna u qaadanayna sumadana waxaan u qaadanayna is not element of ku tirsane uma aha aan isku soo xiro waxaan halkan waxaan ku arknay setku inuu yahay kooxo isu tagay oo magac guud oo wadaagaan leh setku inuu ka kooban yahay elements okay inagoo hadaba isticmaalana setka iyo elementskiini bal aan bal elements sida loo taxo elementska aanna iyagana tusaale ka qaadan halkan waxaad ku aragtaa tusaalaha kooda waxaan ku soo aragnay natural numbers are set setka natural number ayaan soo aragnay setka natural number ka marka aan doonayna taxno oo qorno sumadeen isadka isticmaal natural number waxa ka bilaabmi jiray 1 2 iyo 3 iyo 4 sidaasi ku soo dhan dash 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 madaman jir okay sumad ku soo xid these are 1 2 3 4 kuwan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 maxay noo aqoonsanay maxay yihiin 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waa maxay they are elements of your set wa elements ki set kaaga wey wa elements ki set kaaga okay sideen u oran kara hali waxay ka tirsan tahay hal waxa ay ku tirsan u tahay ururkaygan sidee baan u muujin kara sumad ahaan laba waxay ku jirtaa ururkaygan سيبان أمورن شكرا أوران كرا ستاك وحي كوشرتا أورو كيغن أفر وحي كوشرتا أورو كيغن سيبان أمورن شكرا وحاينو يرام استيقني وحاينان شيغن إن سيدا أورو كاللوغ مقع بحيو مقع بحينتي أورو ك أورو كينا بل مقع بحي ست إيبا ده أورو كمركاد مقع بحيني سيد وحال استعمالا مرول با حرف وين كبتا لتر أورو كمركاد مقع بحيني سيد وحال استعمالا حرف وين بالا استعمالا كبتا لتر بان استعمالنا كبتا لتر أيان استعمالنا set a wuxuu ka kooban yahay 1 2 3 4 wa natural numbers keenay okay hali waxay xubin u tahay ururka a laba waxay xubin u tahay ururka a saddex waxay xubin u tahay ururka a afar waxay xubin u tahay ururka a english ayuu lagu dhawaaqaya 1 is element of a 2 is element of set a 4 is element of set a saasa lagu dhawaaqaya sidee loo qoraya oo loo muujinaya notation ahaan على 1 is a, an element of set A
Okay. Two is an element of set A. Three is an element of A set A. ساسا نموشن يا مرك. One is an element of set A. أو دواقي دي. سوما دهان نقاب كان با لو موشن يا elementis كا سيدان ايا لو موشيا. ويه. براد أورو كلا سواق عادو. وحمني حملوك كوبان ساقوله. A يه B يه C. أورو كينن حمني سوا A يه B يه C. A iyo B iyo C wa elements of set B. Mid kasta kaligeed maxaa lagu dhawaaqaya? A is a member of A is an element of set B. B is an element of set B. C is an element of set B. Sidee aan u qoraya marka? Oo sumadahan sidee baan u muujinaya? Hala marka A is an element of set B. Saasoo muujin. B is an element of set B. And C is an element of set B. Sasa subaha muchini. And Urka B, waxaad aragtaa inaanay ku jirin H. Waxaad kala aragtaa inaanay ku jirin Q. Harfaha noocaas kuma jira. Sidee baan u oran karaa H kama tirsana ururka B. Laakiin sidee baan u oran karaa and D kuma jirto ururka B. Sidee baan u oran karaa and F kuma jirto ururka B. Waxaan isticmaalaynaa sumadeeni ahayd is not element of. Sumadeenaas aan isticmaalayna. Is not element of sumadeenaas aan isticmaalayna. Waxaan leenahay marka imika D kuma jirto. D is not element of set B. Sawqor. Haye F miyey ururka B ku jirtaa F? F ururka B miyad ku aragtaa? Maya. Ururka B wuxuu ka kooban yahay A iyo B iyo C. F kuma jirto. Marka maxaan oranayaa? F is not an element of set B. Halkaana waxaan ku aragnay sida elementiska uu set ku leeyahay loo taxo. Iyo sida sumad ahaan loo muujiyo. Iyo sida elementiska loogu dhawaaqo ayaynu ku soo aragnay intiinan elementiska sumad baan baa u sumad ah waa element of tana waa is not element of sidee loo muujiyaa marka elementiski setka la qorayo elementiska setka marka la qorayo een calaamadan horta go'd ee bilaha aan ku xulay iyadu waa calaamadii setka oo iyadu hore aan soo sheegnay waa setki set baa loo yaqaanaa bilayaasha waxa loo yaqaanaa set baa loo yaqaanaa xubnaha ku jira gudahooda sidee loo kala qayb qaybinayaa marka 1 iyo 2 iyo 3 elementis kaasi waxaad aragtaa inaynu ku kala qayb qaybinay hakadiyo elementiska waxa loo dhaxaysiiyay hakadiyo markasto elementiska la taxayo waxa loo dhaxaysiinaya hakadiyo ayaa loo dhaxaysiinaya okay bal ka waran hadii aan hakadka ka saaro hadii aan hakadka ka saaro ka waran imika waxa aragtaa set b inuu ka kooban yahay a iyo b iyo c oo ay hakadiyo u dhaxeeyaan sawal wuxuu noqday saddex element buu yeeshay walaado a iyo b iyo saddex element buu leeyahay hadaan ka waran hakadkaba ka tuuro maxaa dhici doona walaado set b is equal to a b c sidaa aan dhaho setkan hore ee hakadka elementisku ay hakadii u dhaxeeyaan iyo setkan labaad ee elementiska aan wax hakadii u dhaxeynin bal maxaa difference ay u dhaxaynay marka maxay ku kala duwanaanayaan okay intaas haddaynu marka ayadana aynu isku dayneyno inuu iftiimino ee kasadkan hore wuxuu yeelashay marka saddex element oo kala kala yado a iyo b iyo c laakiin sadka labaad elementiyadi maadaama oo hakadiyadi laga dhex saaray one element bay noqdeen oo loogu dhawaaqayo a b c koro waxaa loogu dhawaaqay a b c oo mid kalba gaarkiisa loogu dhawaaqay set kan labaad laakiin muxuu noqday a b c a b c set saas hal element bay isku noqdeen okay taasina waa tusaalaha muxuu ahaa elementiska marka iyadana la taxayo okay
waxaanu kala yidana aynu casharkeena qaybtii hore ku soo qaadanay setku wuxuu yahay waa koox kasta oo mideeyo magac guud oo ku mideysan leh ayaa waxa loo yaqaanaa set baa loo yaqaanaa okay waxaanu galaynaa qaybteena labaad ee loo yaqaano cardinality cardinality qaybta koowaad ee casharkeena waxay ahayd introduction of the set bay ahayd introduction of set halkaasaynu kusoo ku qaadanay waxaanu gelaynaa qaybta labaad ee loo yaqaano cardinality oo iyaduna nambar ahaan ka bilaabmaysa 4.1 chapterkeena noqonaysa qaybtii ugu horreysay waayo intaa hore waxay ahayd introduction lagugu xasuusinayo 7-kii iyo form 2-ga lasugu kaa xidhayo okay cardinality set cardinality set cardinality what's the cardinality cardinality gu waa maxay what's a cardinality cardinality gu waa maxay cardinality gu muxuu noqonayaa halkaas ayaan taasina cashta hore ku jawaabinaa kalabaadna setiska maxaa loo qaybiyaa iyagoo laga eegayo xagga cardinality-ga iyadoo laga eegayo iyo qaybta saddexaad oo noqonaysa examples of cardinality examples-ka cardinality-geena okay qaybta koowaad ama halka ugu horeysa waxaanu galaynaa definition of the cardinality cardinality is refers to the number of elements or members of the set. Cardinality wuxuu wax ka sheegaa cardinality-gu is referis wuxuu wax kaaga sheegayaa to the number of elements tirada xubnaha or members was commit of set ee urur ku leeyahay cardinality-gu marka waa maxay cardinality-gu is referis to the number of elements or members of set ayuu wax kaaga sheegayaa okay cardinality-ga marka xagga cardinality-ga marka laga eegayo cardinality-gu wuxuu ka hadlayaaba inuu yihi number of elements isaga shaqadiisu waa intaas wuxuu eeganayaa xubnaha tiradoodu eeganaya xubnaha tiradooda ayuu eeganaya waa imise xubnood laba xubnood saddex xubnood afar xubnood shan xubnood okay qoyskiinoo kale haddaad ka kooban tihiin aabe iyo hooyo iyo saddex caruura cardinality-giinu muxuu noqonayaa de cardinality-giinu waa shan qof klaaskaagu hadduu ka kooban yahay soddon arday cardinality-ga fasalkiinu setka fasalkiina cardinality-giisu wuxuu noqonayaa teedhi insha allah xisadeena kuwaad maanta halkaas ayay inoogu joogaysaa waxaynu qeexnay qaybta labaadna aynu ku qeexnay set cardinality-ga examples-ka iyo qaybaha cardinality-ga loo marka setiska la qaybinayo xagga cardinality-ga laga qaybinayo qaybahaasna waxaynu dib ugu arki doonaa casharkeena labaad waa anigoo ah macalin kaysa xuseen faarax insha allah maanta casharkeenu halkaas ayuu inoogu joogi doonaa insha allah intaynu dib kulmi doono wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanada macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku werwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waa
واجبكيس او حنبار واجبكيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو